ma tahay arday ama qof raba inuu iibsado laptop cusub. Ma ku wareersan tahay laptopkaaga waxa aad ku xulan lahayd marka aad rabtid inaad iibsato? Ha isweydiinin ama ha ka walwalin nooca shirkadda uu noqonayo, kalarka uu noqonayo, iyo welibana qiimaha markaasi uu joogi doono. Muuqaalka markaad dhamaysatana waxaad si buuxda ogaan doontaa nooca laptopka aad u baahan tahay. Go'aan rasmina waxaad ka gaari doontaa sidaad u soo iibsan lahayd. Ku soo dhowo muuqaalka maanta. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kusoo dhowaad muuqaalka maanta. Maadaama maalmahan dambe aan markaasi muuqaalo badan aan kasoo sameynayo dib u eegisteyda ku saabsan laptopyadii cusbaa ee markaasi sanadkan soo baxay, waxaa aad markaasi la isoo weydiinayay oo su'aalo xad-dhaaf ah ay iga soo baxeen inay dadka qaar ay isoo weydiinayeen markaasi laptopka ku habboon oo ay rabaan inay iibsadaan, ama laptopka markaasi aan ka hadlayo inuu ayagu ku habboon yahay iyo in kale. Muuqaalkan waxaan kugu wadaagi doonaa markaasi aan kugu sheegi doonaa gaar ahaan wuxuu si gaar usii quseeya ardayda ina haddii aad rabto inaad laptop cusub iibsato meelaha ugu muhiimsan oo ay tahay inaad ka doorato. Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa markaasi 8 qodob oo markaasi midba midka kale markaasi uu ka dambeyn doono, si faahfaahsanna markaasi aan kugu sheegi doono meelo muhiim ay tahay inaad laptopkaaga goorato. Haddii aan ka bilaabo markaasi qodobka koowaad, baaxadda iyo markaasi miisaanka uu leeyahay laptopka. Dabcan sidaan wada ognahay, laptop walba wuxuu leeyahay cabir markaasi asaga u gaara iyo miisaan u gaara. Laptopyadu way kala weyihiin cabir ahaan, oo waxaa jira laptopyo 13 inch, 14, 15 ilaa 17 ayay gaaraan, halka miisaanadoodana ay kala culus yihiin oo qaar ay jiraan qaar 2 kiilo, mid 3 kiilo, mid 4 ah. Hadba waxay ku xidhan tahay markaasi miisaankiisa waxa ku jiro iyo markaasi shirkadda soo saarto iyo qalabyada dhammaanba. Hashan waa meel muhiim ah oo ay tahay inaad go'aan ka qaadato, gaar ahaan marka aad tahay arday. Tusaale, haddii aad tahay arday markaasi rabo inuu laptop haysto oo xogtiisa iyo casharadiisa ku diyaarsado, wax ka akhristo, internetka ka gali karo, waa muhiim markaasi aadna usii baahan tahay inaad mar walba u baahan tahay inaad u qaad qaadan kartid. Waa muhiim markaasi inaad xulato laptop yariis ah oo khafiif ah oo 13 inch camal ah. Haddii aad adigoo markaasi baahidaad dhan intaa ay ku kooban tahay laptop weyn aad gadato, culeysaad badan aad kala kulmi doontaa qaadistiisa iyo inaadan u baahneynbo markaasi culeyskaas iyo miisaankaas badan. Sidaa darteed, haddii aad tahay arday raba inuu laptopka inuu meelo fudfudud u qaadan karo, mar walba isticmaali karo, isticmaalkiisana uu kooban yahay, waxaan kuula talinayaa inaad cabirkiisa markaasi ka qaadato 13 inch. Balse haddii aad tahay nooca aadka wax uu qoro markaasi oo wax qoraalkiisa uu badan yahay, waxaan kugula talinayaa inaad 14 inch qaadato, maadaama shaashada sare 13 ay kugu yaraan doonto oo 14 inch ay munaasib kugu tahay. Sidoo kale, haddii aad tahay arday markaasi barta programyada waaweyn ee markaasi softwareada sida kuwa video editingka, engineeringka, programmingka, waxaan aad kugula talinayaa inaad iibsato laptop shaashadiisu ugu yaraan ay tahay 15 inch. Sababtuna waa in maanta dhan markaasi aad program ku jirto oo aad markaasi shaashada energy badan aad gelinayso, si aad markaasi indhahaagana comfortable ay ugu dareemaan oo aad culeysaad badan ula kulmin, waxaan kugula talinayaa inaad iibsato laptop 15 inch. Badanaana laptopyada 15 inch ah markaasi weyba ka capacity badan yihiin oo awood badan way ka awood badan yihiin laptopyada 13 inch ah. Qodobka labaad waa batteriga. Batteriga waa meel kale oo aad muhiim u ah oo ay tahay inaad ka fiiriso laptopkaaga aad iibsanaysid inta markaasi batterigiisa uu gaari karo awood ahaan inta uu ku hayn karo kahor inta aadan iibsanin. Normally, batteriyaasha laptopyadu qiyaas ahaan waxa ay hayn karaan markaasi qofka caadi u isticmaalaya 10 ilaa 14 saacadood. Waxaa jiro qaar markaasi ugu yaraan ku hayn karo 8 ilaa 10 saacadood oo markaasi batterigoodu yar yahay, halka qaar kalena ay markaasiba ka bilowdaan 12 saacadood ayna ku gaarsiin karaan ilaa 17 saacadood. Sidaa darteed, batteriga aad laptopka markaasi iibsanaysid waa inaad ka fiirisaa oo aad hubisaa batteriga laptopkan meeqa saac ayuu ihayn karaa, awood intee le'eg ayuu u leeyahay haddii aad u isticmaalo, iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Qodobkan aad ayuu muhiim u yahay oo markaasi meel ku qoro. Haddii aan umaano markaasi qodobka saddexaad oo ah markaasi quality shaashada marka ama display-ga laptopkaaga, aad ayay muhiim u tahay inaad iska hubiso display-ga markaasi ku xidhan laptopkaaga ama shaashada laptopka quality intee le'eg ayay leedahay, maxayse kuu qaban kartaa. Meelaha ugu muhiimsan oo ay tahay inaad ka fiiriso waxa waaye horta resolution-ka ee markaasi shaashada laptopkaaga ay leedahay, maadaama arday aad tahay waxaa macquula inaad muuqaalo ku daawanayso, inaad haddii aad markaasi software iyo wax kaleeto ka waaweyn aad ku qabsanayso, haddii aad engineer tahay, haddii aad programming tahay, dabcan quality shaashada macno weyn ayay kuu sameynaysaa. Inkastoo markaasi teknolojiyadda casriga ay maadaama wax badan ay ka bedeshayba oo laptopyada maanta aan dhihi karno laptopyada qiimahooda aad ku u hooseeya xataa ay ku jiraan shaashado tayo badan, haddana meesha ugu hooseysa oo markaasi shaashada aad ka qaadan karto oo markaasi shaashadaad inay cabirkeedu ahaataa Full HD. Shaashadu haddii Full HD tahay
aad ayay ugu anfici doontaa wax badanna waad ku qabsan kartaa. Inkasta oo laptop walba laptopka kale intuu ka qaalisan yahay ka shaashad fiican yahay oo ay jiraan qaarkood xataa oo markaasi ay care leh oo ishaada hadii meesha aad joogto iftiinkeedu uu gaaban yahay si otomaatig ay shaashaddu isku gaabinayso, haddii meel iftiin badan aad joogto iftiin badan ku siinayso ay jiraan, haddana mar walba waxay ku xiran tahay laptopka aad iibsanaysid qiimihiisa. Laakiin waan kuusoo sheegay meesha ugu muhiimsan waxa waaye in aad laptopka shaashadiisa quality-geeda aad ka hubiso in ay tahay Full HD. Haddii aan umaan markaasi qodobka afaraad oo ah RAM-ka kombiyuutarkaaga ku jiro ama random access memory. RAM-ka inta badan waxaan filayaa in magaciisa aad loo wada maqlay concept-tiisan lahaa. RAM-ka waa halka markaasi laga go'aamiyo inta barnaamij ee markaasi kombiyuutarkaaga hal mar uu shaqaysiin kara ama uu aad ku isticmaali kartid. Tusaale, haddii markaasi kombiyuutarkaaga aad rabtid kaliya inaad website ka booqato, qoraallo aad ku akhrisato, muuqaallo markaasi kombiyuutarkaaga ku jira aad ku daawato, normally waxaa kugu filan 4GB oo RAM ah. Kombiyuutarkaaga si smooth ah oo culus aadan ka dareemaynin aad ku isticmaali kartaa. Haddii 8GB uu yahayna kaba sii fiican oo markaasi haddii aad waxyaabo dheeri ku isticmaashi kartaa si caadi ah culays aan lahayn aad markaasi u isticmaali kartaa. Balse haddii aad tahay ardada markaasi isticmaalo barnaamijyada ama software-ada waaweyn, waxaan kugula talinayaa in laptopkaaga RAM-kiisu ugu yaraan uu ahaado 16GB. Haddii uu kasii batana kasii fiican, sababtoo ah 8GB iyo 4GB awood xooggan uma lahan inay markaasi haayaano software-ada markaasi awoodda badan ee inta badan ardada maanta wax ku bartaan, sidaan hore soo sheegay ka mid yihiin software-ada engineering-ka, programming-ka ama kuwa multimedia sida video editing-ka, graphic design-ka iyo wax lamid ah. Sidaa darteed, kala dooro oo RAM-ka markaasi waxaad ku kala dooran kartaabo inta xad ee aan kuu soo sheegay. Haddii aan umaan markaasi qodobka shanaad oo ah markaasi processor-ka. Dabcan marka aan kuu sheegayo processor magaciisa aad ka dheehan kartaa waa meesha shaqada ugu badan oo markaasi kombiyuutarka ka dhex dhacdo. Processor-ka ama CPU-ga si dadka intiisa badan u yaqaanaan waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay wadnaha markaasi laptop-ka. Qof wadna la'aan noolaan kale ma jiraan, waa maya laptop-kan oo sidaas oo kale. Wadnaha laptop-ka waa meesha ugu muhiimsan oo markaasi shaqooyinka ugu badan eeba ka dhacaanaba. Sidaa darteed processor-ka kombiyuutarkaaga waa inaad xulashadiisa aad ugu fiirsataa. Inta badan processor-ada waxaa soo saara laba shirkadood oo loo kala yaqaan Intel iyo AMD. Inta badanna gaar ahaan waddankeena laptop-yada yaallo Intel ay u badan yihiin oo laptop-yada AMD-ga waa fara ku taris. Sidaa darteed laptop-ka Intel-ka markaasi aad iibsanaysid, Intel laptop-yadoodu markaasi magacyo iyo tayooyin kala sarsare ayay kala yihiin sida tusaale ahaan oo kale Core i3, Core i5, Core i7 ilaa Core i9 oo hadda soo baxay. Generation-na ayay sii kale leeyihiin oo weliba Generation 1, 2, 3 waxaa u malaynaya asbuucii hadda la soo dhaafay ayuuba soo baxay Generation 13 oo markaasi aad Generation-ka ugu dambeeyey oo markaasi Core-yada ee isticmaalaya shirkadda Intel. Sidaa darteed haddii aad tahay markaasi qof sidaan hore usoo sheegayba laptop-ka muhiimtiisa ugu muhiimsan oo isticmaalaya inuu wax ku qorto, website ka booqdo, muuqaallo ka daawado, Core i3 iyo Core i5 aad ayay ugu filan yihiin. Kuma qasbalid inaad Core i7 iyo inaad u dalacdid, balse waxaad iska hubisaa inaad Core i5-ka iyo 3-ga aad isticmaalaysid uu yahay version aad u dambeeya oo tusaale ahaan Generation 8 iyo wixii ka dambeeyey aad ayay kugu filnaan doonaan. Sidoo kale waxaad ogaataa haddii aad tahay markaasi qof software badan isticmaalo sidaan hore usoo sheegayba, laptop-kaaga wuxuu noqon doonaa ugu yaraan inaad ka dhigtaa Core i7 iyo Core i9. Oo sidaan hore usoo sheegayba Core i7 iyo Core i9 way ka awood badan yihiin labadii core aan hore usoo sheegay kalaha 3 iyo 5. Sidaa darteed waxaad iska sii hubisaa generation-ka oo markaasi sii noqonaayo, oo waxaan kugula talinayaa haddii aad markaasi tahay qof editing ku jira amaba programming-ka barta oo kale, Core i7 iyo Core i9 waxaad ka xulataa generation 11 iyo wixii ka dambeeyey, maadaama ay yihiin kuwa ugu awoodda badan aadna kuu caawin kara. Aan u maano qodob kale oo aad muhiim u ah oo markaasi ah hard drive-ka amaba qaybta keydka ee laptop-yada. Hard drive-ka kombiyuutarada aad ayuu muhiim u yahay, waana markaasi xogta digitaalka ah ee laptop-ka ku kaydsato, haddii noqoto sawir, muuqaal, cashar ee aad laptop-ka ku kaydinayso halka lagu kaydiyo. Storage-yadu way kala duwan yihiin oo markaasi space-ka markaasi laptop-kaaga uu noqonayo muhiim maahan, tusaale 256, 500, 1TB, 2TB ilaa waxaa laga leeyahay xitaa laptop-i gaaray 4TB oo storage ah. Ayadoo sii jirto in mid external aad ku sii xiran karto oo waxaad doonto aad ku kaydsan karto. Balse waxaan ka hadlaynaa midda maahane waa in laptop-ka storage-kiisa uu leeyahay laba nooc oo kala duwan. Nooc waxaa loo yaqaanaa HDD, nooc kalena waxaa loo yaqaanaa SSD. Haddaba labadaan maxay ku kala duwan yihiin? HDD waa markaasi version-ka laptop-yada intiisa badan maanta aan wada isticmaalno, kuwada jiro horeyna u jiray oo markaasi la isticmaali jiray muddo soo dheer. Laakiin SSD waa nidaam cusub oo markaasi loo soo diyaariyey daraabyada cusub oo markaasi laptop-yada waxaad arki kartaa kaliya lasoo saaray sanadihii u dambeeyey
badanaa laptopyada markaasi kuma jiraan oo laptopyada cusub kaliya ayaa hadda laga helaa. Laakiin suuq uu yaalo oo aad bedelin kartaa oo laptopkaaga cusbaa SSD ku xiri kartaa. Haddaba aan ku sheego SSD-ga muxuu kaga fiican yahay HDD-ga. SSD-ga waa markaasi 3 ilaa 4 jeer ayaa la sheegaa inuu ka xawaare badan yahay HDD-ga maadaama ka update san yahay oo shaqooyinkii functionality-ga markaasi data transfer-ka uu sameynayo kale uu ka awood badan yahay. Sidaa darteed, waxaan aad kugula talinayaa in laptopkaaga uu noqdo oo aan laga maarmi doonin inaad laptopkaaga storage-kiisa ka dhigta SSD. Sababtoo ah, storage-ka markaasi computer-kaaga waa meesha go'aamo badan ka qaadan doonto fududeynta computer-kaaga waxaa ku jiro operating system-ka aad isticmaalaysid, xogtaadii markaasi meel laga soo dooni lahaa, meel laga soo qaadi lahaa, haddii halkaas gaab ama culays uu ka yimaadana wax badan laptopkaaga uu ku qabsan karti. Sidaa darteed, SSD-ga aan kugula talinayaa inaad isticmaasho. Qiimaha markaas SSD-ga waxaadna ka dareemi kartaa ina haddii aad haysato 256GB oo SSD ah ina markaasi uu ka xawaare badan yahay 1TB oo SSD ah. Kama wada qaadida oo qaadida waad dareemi kartaa 1TB ayaa wax badan kuu qaadaya, laakiin qaadid aan micno lahayn waxma kuu sheegayso oo waxaan kugula talinayaa SSD-ga mar walbo inaad laptopkaaga ka dhigato. Aan u maano markaasi qodobka 7 oo markaasi noqonaya operating system-ka computer-ka. Operating system-ka computer-ka ku jira aad ayuu muhiim u yahay. Badanaa operating system-yada laptop-yada ku jira waa iska labo, ama waa Windows, amaba waa markaasi Mac OS. Linux iyo kuwa kale inta badan laptop-yada laguma keeno oo si gaar ah ayaa loogu shubtaa. Haddaba, Windows oo ah markaasi laptop-yada midka ugu badan ee ku jira oo aad arki karto, dadka intiisa badan ayaa isticmaalaan ayaaba si version kala duwan leh. Wuxuu leeyahay Windows 7 oo hadda suuqa ka baxay, 8, 10 ilaa 11 ka cusub oo hadda dadka qaar iyo laptop-yada cusubba ku jira oo isticmaalaan. Sidaa darteed waxaan kugula talinayaa Windows-ka inaad isticmaasho maadaama laptop-yada uu ku maanayaan aad u qiimo jaban yihiin oo waxyaabo badan oo markaasi aad software-an aad ku shuban karto qiimo badan aan kaaga baahnayn xataa software-ada qaar inaad aad iibsanayso qarashka badan kaaga bixin intooda badan ayba free yihiin isticmaalkiisana uu aad u fudud yahay. Balse haddii aad Mac OS isticmaalaya, Mac OS-na waan ognahay laptop-yada kaliya ku shaqeeya waa laptop-yada shirkadda Apple. Isticmaalkooduna markaasi waqti badan iyo fahan ayuu ka rabaa uu ka adag yahay Windows-ka. Sidoo kalena laptop-yada uu ku imaado ayaa qaali ah oo qof walba markaasi ma ka bixi karo inuu wada iibsado. Sidaa darteed, waa inaad kala ogaataa Windows-ka markaasi computer-ka ku jiro iyo version-kiisa. Inta badan waxaan kugula talinayaa laptop Windows 10 ah inaad isticmaasho maadaama Windows 11 kuli cillado uu leeyahay oo qasab aynan ahayn inaad isticmaasho. Wax badan kuma kala duwano. Sidaa darteed, laptop Windows 10 ah inaad laptop-ka ku isticmaasho ayaan kugula talinayaa. Aan u maano qodobka 8 ee ugu dambeeya oo ay tahay inaad ku soo gabagabeyso xulashadaada laptopkaaga cusub oo ah qiimaha laptopka uu joogo. Dabcan, si aan wada ognahay waa qalabyada elektroniga dhan ay ka wada sameyn yihiin shay walba shayga kale intuu markaasi ka tayo badan yahay oo ka markaasi waxyaabo badan ugu ka dheer yahay midka kale ee uu ka qiimo badan yahay. Sidaa darteed, laptopka iibsanaysid haddii aad markaasi laptop aad rabtid uu yahay, haddii laptop kale tuu ka qaalisan uu jiro waxaad ogaataa mar walba inuu laptopkaas dheeriyahay waxyaabo kale uu dheeriyaa. Dabcan, meelaha ugu muhiimsan aad ka soo fiirisid oo kuu soo sheegay processor-ka, RAM-ka, storage-ka, intaas oo dhan marka aad ka soo fiiriso laptop-yada qaar ayaa waxay sii dheeri inay leeyihiin graphics card, inay leeyihiin oo kaleeto slot-ya ka badan midka kale iyo waxyaabo kale oo markaasi aan soo koobi karin. Sidaa darteed, laptop walba laptopka intuu ka weyn yahay ee uu ka qiimo badan yahay. Ka arday ahaan, laptopka markaasi aad u baahan tahay oo baahidaada buuxinaya oo inta hadda aan kuu soo sheegayna ku kooban, qaybta hore haddii aad tahay oo wax akhriska iyo qof uu keliya wax daawashada uun ku filan, wuxuu qiimihiisa markaasi laptopkaad u baahan tahay joogi karaa inta u dhexeysa 300 ilaa 600 dollar. Qiimaha aan u dhexeeya waxaad ku heli kartaa laptop ugu habboon oo baahiyahaaga dhan dhammaystiri kara ka arday ahaan. Haddii sidoo kalena aad tahay ardayada markaasi fiildyadan kala duwan ee engineering-ka, programming-ka, multimedia-da barto, ardada noocaas oo kalena waxaan kugula talinayaa inay qaataan laptop qiimihiisa u dhexeeyo $600 ilaa $1,200. Maadaama ayaga markaasi u baahan yihiin laptopyo graphics card leh, tayo badan oo u baahan yahay laptopkooda oo processor weyn, RAM weyn, waxyaabo badan u baahan yahay, qiimaha laptopku u baahan yihiin markaasi waa $600 ilaa $1,200. Sidoo kale waxaan kugula talinayaa in qodobada hadda kuu soo sheegay 8 ah aad meel kuwada qorto, kadibna mid walba xulashadaada iyo wax aad rabtid aad ku hor qorto, si markaasi ugu dambeyn aad u gaarto go'aanka ama laptopka nooca aad u baahan tahay. Waxaan filayaa markaasi muuqaalka inaan waxyaabo badan oo kala duwan aan ugu soo hadlay oo markaasi qodobadan 8 ay ugu muhiimsan yihiin oo ay tahay inaad aad u fahanto
muqaalka ugu talagalay sida dadka badan bay jecel yihiin inaan kugu tilmaamo laptop noocaas ayaa fiican, laptop hebel ayaa fiican, ayay dadka intiisa badan jecel yihiin, ayna ka maqlaa in dadka kale u sheegaan. Balse sababta ugu muhiimsan oo aan kuu dhihi karin laptop hebel ayaa markaasi fiican oo kugu habboon oo qiimahaas jooga iibso, waa ina muuqaalkan saacaddan aad duubayo saacad kadib, maalin kadib, bil kadib, amaba sanad kadib uu soo bixi karo laptop midkaasi ka taya fiican kana qiimo yar. Sidaa darteed, waxaan kugu hagay waddada markaasi ay isticmaalaan dadka professionalska oo laptopka ku xishaano in 8 qodob aad raacdo, mid walba midka aad baahidaada ay tahay aad ka xulato, kadibna aad soo iibsato laptopka kugu habboon. Dabcan wixii faahfaahinaa markaasi ama aad fahmugiso qayb toos ee faallada, mar walba ku furan tahay su'aal waad igasoo weydiin kartaa. Sidoo kalena markaasi waan kaa mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan, fadlan la sii wadaag saaxiibadaada amaba gaarsii qayb toosa faallada ugu yeer si markaasi ugu habboon. Sidoo kalena naga ilaawin inaad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay, waku soo dhoweynaynaa, farxadna ay noo tahay inaad markaasi tiimka meeshaan wax ku kala faa'iidaysto aad ka mid noqoto. Anigu kaa mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan, waana muuqaal xiga insha allah. Mahadsanid.